oo xitaa tiktokooda aana follow dhihin, laakiin dad aan meel ku wada noolo anaga dib nooga shaqayni. Raganimada haydiin sheegi, waxaan raganimo ahayn ba idiin sheegayaa. Qofki anagaaba ishaysanna maxaa ku imaan kartaa inaan dad kale naloo soo adeegsado? Aniga gabadhi koowaad la is adeegsada maaha, gabadhi labaad maaha, waa gabadhi saddexaad. Bulay waa garanaysaan, gabadhi koowaad la isu adeegsada maaha, gabadhi labaad maaha, gabadhi saddexaad la isu adeegsada weye. Waa sax. Gabar gabdhaha ka mid a waxaan xasuusta ay isgaranayso hadii ay xitaa lifekayga loo dubalay, ay isgaranayso intaan la taliyay, aan kala taliyay oo habeenkada markay isku xumaad, weliba markay isku xumaadaan ma aha, marka ani qofka isku xumaana isku guriga ku ooday, yani gurigeena ku noola oo walaal nala ahaa oo caysh wada cunaynay, markii aan qofkii isku xumaana inta afka lala taaga, qofkii loo go-ay oo ayagoon isqabin guryo laisla seexanayay oo meelo la wada deganaa, aan dhahay walaalay sharaftaada ilaasho, annaga social media ku jirno oo maanta waxaas aan dhaqankaaga qurankaas aqoonin baa maanta si wax walbana loogu sameeyay. Walaalaha anaga gurigayga ku nool, wiilasha walaalaha ee gurigayga ku nool oo hooyaday macaan ay ogtahay, aan cayshkooda cunna walaalahay ah, aan dhahayay naaheede kuma fiicna, waxaana timinis iska daa. Oo xitaa inta la iga go-ay waxaan garanayaa, ma xasuusataa bulloy screenshotka la ii keenay istaarig, inta la isu saarta wiilasheena marka istaariga isoo saartaan fag iyo loo soo diri jiray iyo bahalkii iyo matag loo soo diri jirtay, maantana qofkii banaan buu ka maraya. Waa sax. Qofkii baa maanta banaan ka maraya, waa gabdhaan kala tirinayay. Waa sax, waa oga. Ka sheekee. Waxaan kaloo kaala waxaan laakiin nin xaaskiisa ixtiraami waayo walaalay kuma ixtiraamayo. Runtaan kuu sheegayaa, gabadhuu qabay ee annaga aan isku fiican nahay oo aan naagaasi dhan kula cilloobi jiray, walaalay runtaan kuu sheegayaa, ninku haddaan naag ku ogahay ilaa huma ka ila dhashay ahaado, waa kula cilloobaa naagaha kale uu la socdo. Dee hadda idiin sheegayaa, naagaha kale uu la socdo ani waan kula cilloobaa. Ninka aniga ila dhashay naag kale hadduu la socdo waa kula cilloobaya, maahane naagtaas meesha aan mariyo. Kuwa hore meelaha mari jiray ma marinayo, meel ka khatarsan baa mariyaa. Ninka aan naag ku ogahay walaale ma ogeli inuu naag kale la sheekaysto, naag kale inuu wato ma ogeli. Ma baanteen gabdhaha yaryarka oo aan ogeyn walaala nin naagtiisa ixtiraami waayo ku ixtiraami mayooy. Gabdhow, anuu hiilada aqaanaa, naagaha u hiiliya markaasoo kale. Waa sax. Walaa wallaahi gabadhuu qabay walaal macaan waxaan ahayn ma oraahdo, naaguhu aan ku ogaayo la sheekaystana xitaa laba bilood heshiis lama ahaado, xitaa laba bilood heshiis lama ahaado. Because waxbaa ka jira soomaa, waxbaa imaanaya soomaa, dulmi baa meesha ka bilaabanaya. Waa xasuusataa gabar gabdhaha ka mid a intaan is aragnay maalin inaan ku niri dumaashi, weliba aan isxigno waxaan ku iri dumaashi baan ku iri se waxay kulahay weliba anagoo isdagaalsan mana u muujin ka waran. Gaariga dhex fadhinay snapchat iska duubeynay anagoo si fiicnayn. Anagoo isku fiicnayn ba waxay nagu tiri qofka way nooga sheekaysay, markaas anagoo haddaa xumaan u qabno ama aan ka hadlayno waxaan markaasaa ku diri lahayn. Markaas waxaan ku niri dumaashi, qof dumaashi baa ku iri. Markaas waxay igu tiri maxaa ii leedahay dumaashi, walaashay baa tahay. Ha, naag habargidiraa tahay. Ha, maxaa ii leedahay bay igu tiri. Sa waxaan ku iri anugu kaama aaminsani baan ku iri qofka anugu kow aan lambar one isnaqaano qofkii uu la socday unbaa kugu ixtiraamayaa baan ku iri. Qofka kula socda unbaan kugu ixtiraamayaa baan ku iri anigu. Ma ka hadlayaan ku iri qabiilkaaga kama hadlayo iyo kayga midna. Bas waxyaalo kale noogasha sheekaysay blaablaad marka waxaan ka hadlayaa. Waa ogahay inayna isku fiicnayn. Waa ogahay inayna isku fiicnayn. Saan iri maya dumaashi. Wax kale maana dhihin wallaah. Aniga bulayna wax ka xaashaa lillah baan iri. Laakiin waxaa idiin sheegayaa. Ceebta iyo carar aan ka hadlayno gabadhaas way ogeyd inaan isku dhacsanahay still. Haddana qofkaasi ma joojinayo inuu ka hadlo, macnaha inaan isku dhacsanahay iyo xumaanteena inuu ka sheekeeyo. Haddana anagu maxaan sameynay, waxaan sameynaa waxay tahay sida anagu sidii gabdhihii horta anagu ma dhaqanno mararka qaar. Gabar ilaahay wuu naga dhigay, laakiin sida raggii baa u dhaqanaa. Intaa is aragna waa kan waaye ka haar dhabaayo kambilo waaye ana inaa adeertii tahay iyo waxaas dhan waa samayn karaa. Wallaahi maana dhihin. Ha,
waliba anaga kulli dhexda noogu jirtay waa awoodnay inaan ka dhex shaqayno, xumaan badan inaan sheegno waa awoodnay markaas, ma fahanteen? Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, gabar haddaan nin ku ogahay walaal raalli ma uga noqdo ninkaas inuu naag kale la qosqoslo, raalli ma ka ihiin, mana ku farxo. Laakiin aniga hadde gabadha dambe ma aqaani ya, way kugu imaan kartaa beri baad kugu imaanaysa, anay beri igu imaanaysa oo nimankii ma aragtay kafa ma aragtay ay hadda leeyihiin waa yaabanahay, anu meesha aan la yaabanahay oo maanta aan la hadlayba waxaas weeyaanba meelay gabdha ka aamusan yihiin, meelay gabdha ka aamusan yihiin, nin raga sheeganayo inuu gabdhihii ka dhex shaqeeyo warbal ka war, anaga gabadhaas haddana laga dhex shaqeynaya bulloy, gabadha yartaa uu la sheekaysta hadda aan ogay inaan lagu waarayn ba waxaan ogayn naadag baa haysaan waana laga dhex shaqeynayaa still, laakiin gabadha ixtiraam baa lahaa markii horena dala saasutay naagaa iyagu ogyihiin kula socdeen maadeer, horta waa iga dulqaad badantihiin, laakiin anu waa ka xumaadaa, waana necebahay nin aan ku ogahay naag inuu naag kala wada wato adduunka, ugu necbahay xitaa inaan ka hara iska daaya qofkaas waxaaba ka shaqeeyaaba inaanan u ogolayn inuu naag kale la sheekaysto, gabar buuba qabaaba sidee buuba gabar kale wadan karaa? Wallaahi way ku ogyihiin, wallaahi billaahi tallaahi inuu naag qabo, iyagu ma oga miyaaba ku leeyihiin inuu naag qabo, wallaahi way ogsig bullaan soo qabanayaaye inuu naag qabo, wallaahi way ogsig bullaan soo qabanayaaye inuu naag qabo. Codkaagu ii soo laalaabanaya mise mobilkaa ka daawanaysaa bull? Haa, waa iska jaray kii kale, iska jaro naagta saaraale waa naag, ninka gabdhaha meesha igu jiro nimanka iska celiya dee, maxay taha naagta ma ninkaagaa naag lala looga noqon lahay laba ey naftii nolosh waa ogahay inuu naag qabo baa la iska kale waduu naag qabo, xagee ugeynaysaa marka xidigaa qosxidigaa qosxidigaa nimanka iska celiya xidigu waxbuu fahansan yahay.